دونا آدم علاد إن شاء الله بإذن الله الكريم. برنامج كان منطقة إنه سكون نبي صدا وقوة دور هيسان وحكومة سابسينية هاي أرنتن حساسة أودن كمنطقة صعوت أحمد عثمان جيل. مرك أقول رسالته وح أدي أدو الله يابلا إن دولة نبديني سب كنترق بالغوسية دولة دي جبوتي وإنه قوة إنان كور هيني دولة دي جبوتي صدا وقور هيسان ما أقون سنة سومالي لان وحلا يرا ما أقون سنة حكومة دي سومالي لان ما أقون سنة مدحوينها سومالي لان مركو مدحوينها مركو سول دوينينا وقوة أركانين أي حد يديهين أو غير جبوتي أوليب sida kalbada uu ku sheegay socod aan Djibouti sida uu ogsoontiin marka dhinac kale laga eegana aqoonsiga Soomaaliland waa cadawga koobaad ee Soomaaliland marka la eego xagga aqoonsiga inaan Soomaaliland aqoonsi la siin raadkeeda ayaa la Djibouti meel kasta marka noqoto EU-da marka noqoto wadamada Islamic countries-ka marka noqoto EU-da igad arab liga meel walba way laga soo xiray wa marka Soomaaliland laga hadlayo taas waa danta yaani hadii wax national interest oo Soomaaliland kuba saabsan oo ay iyagu marnaba inaga caawiyaan nada jirtaba halkaas ay inaga taageen madaxweynaha waxa uu ogtihiin intuu tagay Djibouti inu Ismaaciil Umar Geel ka aqbalay waran ah in la soo qabto Ahmed Ismaan Geel waran ka markuu aqbalay ismuu weydiinin cawaaqibka uu yeelan karo ismuu weydiinin ma qabay inaan isweydiinina laakiin uu u bareeray baan anigu qabaa uu garanaya in nabadgelyada ay wax u dhimayso in danta guud ee Soomaaliland ee qaranka aanay wax tareynin inta uu garanayo madaxweynuhu laakiin haddana uu aqbalo uu qaato waxa marka isweydiin la su'aashin isweydiinayna waxay tahay marka wax noocaas oo kale la sameeyo waxaad isweydiinaysaa waa maxay motive waa maxay qofka wax wada ee waxa soo kale uu u sameyn karaa maxay tahay madan qaran buu sameeyay maya uma sameeyin because danti qaranka waynu ka soo hadalnaa waxaanu aragnaa sida Djibouti nooga soo horjeeday u dibin deebiyeenaysa Soomaaliland qaranimadeeda uga soo horjeeday aqoonsiga uga soo horjeeday wax kasta uga soo horjeeday marka dan qaran ma aha markuu madaxweynaha uu la joogay uu weydiin kareeyay wuxuu ku oran karayaa Ismaaciil Umar Geel wuxuu ku oran karayaa tani kan hantibaad ka haysaa hantidaad ka haysaa uba qaadaba khald baha ahaato laakiin wuu oran karayaa inuu iska garheebo inuu ku dhaado hantidiisa dad u qaaday laa ninku hanti buu leeyahay haddii wax ka doonayso hantidiisa meesha wada talaa uba qaadaba khald baha ahaato ya kuma oranin marka madaxweynuhu markuu soo qaatay arrinka uu sameeyay wuxuu u bareeray oo uu aqbalay in Ahmed Cismaan la soo qafasho la soo qafalo lagu celiyo Djibouti jeel la dhigo jirdi lagu sameeyo waxa la waa suur gale oo uu jeelka ku dhinto haduu doonana waa sida weeye macnaheedu marka tiraada qof baa ku celinaya waran baan soo qaadaya waan geynaya macnaheedu waa sida weeye waayo waa la yaqaan Ismaaciil Umar Geelle wuxuu ka qayb galay dawladda Djibouti ay ka qayb gashay wixii rendition ka loodan jiray rendition waxa weeye torture flights ki Mareykanka intay dadka muslimiinta ay soo qabtaan in lagu tuuro alaabo lagu xasuuqo record kiisa maxabiistana waa la yaqaan isagana marka madaxweynuhu garanay markuu u dirayo inaan Ismaaciil Umar Geel markuu u dirayo Ahmed Cismaan markuu halka u dirayo in intu ayar shaqadiisii iyo businessyadiisii iyo kambaniyadiisii uu ku noqdo inaanu la xisaabtamaynin wuu ogaa in la xidhayo oo jeel la dhigayo bareed bay ahayd markaa taas marka Muuse
waxaan u haysanaa inuu si kas iyo maag ah ula bareeray in Axmed Cismaan Geelle la qafaasho, xabsiga la geeyo, la boobo hantidiisa iyo maalkiisa, marka dambana haddii la doorado halka uu ku dhintado. Madaxweynuhu taas ku eedeysay isagaana dul hoganaysa baradka uu sameeyay ee uu ninka doonayay inuu u diro Djibouti oo lagu waxyeeleeyo. Hadda ka hor isagoo Bramar ayaa buu yidhi, badow baan ahay buu yidhi, inaka ahina waa badow buu yidhi, aan waxba idhaamin. Musabbih, laakiin qalbiga badow kama aha, maskaxda badow kama aha, siyaasadda waa laga yaabaa, laakiin nin waliba uu garanaya waxa marka dembiga noocaas oo kale markaad samaynaysa, marka intaad waran soo qaadato aad tiraahdo qofkan diray, anaa soo qabanay. Qodobka labaad wuxuu yahay ayaan ku haysanaa madaxweynaha mu'aamaraad iyo ku takrifalin awood ayaa lagu haystaa madaxweynaha. Mu'aamaraad uu soo maleegay isagoo adeegsanaya hay-adaha dowladda. Si sanqasho iyo suul dhabaalayna ayaa waxaa loo sameeyey in DG-gii arrimaha dibadda loola yimaado waaranko la yidhaahdo noo saxiix. Wuu saxiixay. Waxaa loo keenay haddana DG-gii wasaaradda cadaaladda. Wuu saxiixay. Waxaa loo keenay haddana guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali waxa loo keenay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Cali. Warqad buu isagu sii raaciyay, kaliba uu sii faafiyay, isagu sii faahfaahiyay uuna hala fuliyay arrinka. Waxa loo keenay haddana guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali baa loo keenay. Haddana waxa loo keenay guddoomiyaha maxkamadda rafaanka. Intaasay soo martay waxaan idiin sheegayaa inay mu'aamara tahay, waayo wax walba in daliil loo yeelaa. DG-ga arrimaha dibadda marka loo keenay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka midna looma sheegin, waa laga qariyay. Wasiirka cadaaladda isagana waa laga qariyay, DG-giisa saxiixay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud baa warqadda saxiixay. Garan mayno in xeer ilaaliyaha isagana laga qariyay iyo inaanu joogin, taa waruma hayo. Laakiin waxa halkaa ka muuqda waxa kale oo jira, isagana wasiirka arrimaha gudaha isagana waa laga qariyay. Hadalkiisay maqaacaynaa inagu, waayo wuxuu yidhi waxa ugu horreeya waxa weeyaan marka waarar la keenay qof la soo qabanayo in loo keeno wasiirka daakhiliga oo loo dhiibo. Laakiin afkiisa wuxuu ka yidhi, inagu afkiisaynu cabiraynaa, urkiisa garan mayna, ilaahay baa og. Wuxuu yidhi aniga wasiirkii arrimaha gudaha ah anigay ahayd in waaranka la ii keeno, wax la ii keenay ma jirto, ninkana waarankaasina ma jiro, waana iska been, ninkana magacanaysa magac xumay ku tahay. Waxaa la yidhaaha marka halkaa waxaad ka arkaysaa wasiirkii daakhiliga waa laga qariyay, wasiirkii cadaaladda waa laga qariyay, wasiirkii arrimaha dibadda waa laga qariyay, wasiir ku-xigeenkii waa laga qariyay. Marka waxay u socotay in inta laga dhamaysto, markay marayso wasiirka maxkamadda rafaanka sida warku uu sheegayo, wuxuu ku yidhi halkaasay ku yara hakatay 2.5% maalkiisa doonaysaan inaad qaadaan, waxa weeyaan lacagteedu waa inaad keentaan, sharciga siduu dhigayo 600 kun dhiga,
600,000 ma haynin marka halkaas ay ku yaraha ka ta aan marka markuu muamaraadkaas fashilmay kaas waa ka waa muamaraad waana lagu takrifalay tii dawladda oo aad aragtaan in halkay soo martay wasiiradii laga qariyay dad ma garanaysaa laga saxayay inta jarjaraday soo martay ma doonayaan anigu inaan cidna reer ku tilmaamo laakiin waxaan waa nidaam dawladeed laakiin nin qura oo yiri ma jiro war waxaan wax macquul ma aha maxkamadaha sida ogtihiin imika hadii gaariga halka lagu yara cashuuro oo aad cashuurta adigu aad bixin weydo oo maxkamad la geeyo months bay qaadanaysaa wax markiiba inta la qaado degdeg lagu dhameeyaa dunida ma jiraa ilaa maxkamadii ugu sareysay lama oranin war waxaan aynu eegno bal horta war aynu iska hubsanno waxa kale wax yar oo fudud ma aha aynu iska hubsanno arrinkan nimba maalkiisii la doonayaa in la boobo nimba la doonayaa in la qafaasho oo la ma garanaysaa ay dayrad la saaro oo wadan kale la geeyo lama oranin waa la wada saxayahay maxay ahayd ujeedada iyo degdeg intaa la dabada ka waday madaxweynaha maxay ahayd amarad weyn markuu muamaraadkii fashilmay salaadintii beesha arab shir jaraa'id bay qabteen shirkii jaraa'id ee halkaa lagu qabtay waxay kaga hadleen iyagoo aad iyo aad u caraysan oo ka xun waxa meesha ka taagan arrinkii bay ka hadleen fursad labaad waxay ahayd madaxweynuhu markii koowaad fursad buu haystay uu geelo ku odhan karayo waa niyo ninkan isagana alaab baa ka taal xoolo badan baa ka yaalla hanti badan baa ka yaalla daantidiisa u qaada uu odhan karayo fursaddaa muu qaadanin laakiin waxaa kala fiicnaatay inuu waaranka soo qaato markan labaad ee salaadiintu ay hadashay ee uu arkay halka ay wax marayaanna iyaduna fursad kale ahayd oo uu odhan karayo war balkaaley oo aynu isu nimaadne siday wax yihiin mu oranintaana isaga waa loogu horreeyay waarankan iyo waxa kan waxa ugu horreysay dowladdii Siilaanya ugu horreysay dowladdii Axmed Maxamed Siilaanya markii loo keenay waxay yidhaahdeen raggii goobjoog aha waa lala hadlay ilaa wasiirka daakhiliga lala hadlay sida aniga warka laygu sheegay waxa lagu yidhi waxaan wax shaqeynaya maaha inaad tidhaahdo ma garanaysaa ayay ah nin muwaadina oo annaga ii soo qabta inaad tidhaahdaan wax shaqeynaya maaha wuu suurageli weyday waxna way ka shaqeyn waayeen wax uga socdayna ma jirto haddii ay ku jirto national interestka ama danta guud ay ku jirto de iyaguba way samayn lahaayeen oo waxbay way fulin lahaayeen laakiin way ogaayeen inaanay dan qaran aanay ku jirin arrinkaas marka taasina waa qodob labaad oo muamaraad iyo ku takrifalid madaxweynuhu markuu soo qaatay waaranka wuxuu ku talagalay isagu inuu xoog iyo xeeladba ku fuliyo waarankaas laakiin iskugu dayin diblomaasiyad wada tashi ma garanaysaa inuu midna uu ku dayo waayo dadku waddanku waxa weeye waddan iska yabyabata ah waxa weeyaan wax walba in lagu dayo sulh iyo wada hadal laakiin taasi ma dhicin madaxweynuhu wuxuu u bareeray oo uu aqbalay markuu soo qaatay waaranka uu garanay markuu diiday in uu xoog iyo xeeladba ku dayo wuxuu u bareeray in laysa seego waayo waad garanaysaa
salaadinta way hadlaan dadku halkii taagan yihiin waa arkaa isku mudayn inuu la hadlo halaysa seega buuri waa sida macnaheedu waayo mu soo bixin ilaa iyo maalintii la hadlay markuu juuq mu oran danta guud mu eegin ha burburta buuri danta guud ciritaanka Soomaaliland ba khatar galay wuxuu halmo hadaba walaalka isa seega oo danta guud ha burburto oo Soomaaliland harfaad ciritaankeed waxa sida intaas oo dhan inaga way inala weynto waa wax aad iyo aad u weyn waxa uu madaxweynuhu ku bedeshay oo u doonayo Axmed Cismaan Geelo inuu u diro Djibouti waa maxay ee ka weyn ee uu soo qaato maxay tahay isaga la weydiinaya isaga inuu weydiinayna taa isaga u taala waa aragtan waxa la qabtay press conference buu qabtay talada alla ka qaad ma maqli jirtay waa markay gardaxadu ay aad iyo aad meel u gaadho ilaahay taladu ka qaadayaa bangi dunida ama inta laga qaato meel la iskala mara waligeen maynaan maqal bangiyada marka laga qaato collateral wax leedahay la qaataa waynu wada garanaynaa gidigeen gidigi waa wada garanaysa ilaa ay wax kaaga haystaan oo dad imika guriye leedahay gurigaas alaabtiisa loo haysanayo qiimihiisa wax ka badan baa loo haysanaya waynu ognay taa bangiga waxba kama lumaan bangiga si laba siin bay wax kaga lumaan nin u shaqeeya oo xada iyo qorib mid u soo qaato oo dhaca labadaas bangi ay wax ka lumeen ma jirto xataa waxay sixi kari waayeen inay yiraahdaan bangigii amaahdiisii sida amaahda loo qaatay xataa sixi kari waayeen waayo waa marka talada ay ka lumayso lacagtii la soo amaahday bay waxay ku sheegeen kambaniga Coca-Cola lagu dhiso beri hore la dhisay amaahdii uu soo qaato laba sano iyo barko hor u qaatay ayaa waxa lagu sheegay in ma garanaysaa 2010-kii sidii wax u qaatay oo kale laga dhigo intaas oo kaliya kuma ideen aflagaada ku jirto salaadiintii baa la aflagaadeeyay waxa laga dhigay weel maran oo wax lagu shubto oo dabeedna ay soo kacaan marka lagu shubto ayaa laga dhigay meel ka dhac weeyay Axmed Geelle waxa la yiri guilty baa tahay ilaa aad iscadayso inaad innocent tahay oo aanad dambi lahayn inuu ahaadaba ahayd marka ugu horeysa nin aan dambi lahayn oo lagu soo cadeeyay dambi laakiin waxa la yiri dawladdu waxay tiri guilty baa tahay ilaa aad iscadayso inaad inaan dambi la qabin arinta maxkamadda marka aad maxkamad aad cid saarayso aad leedahay maxkamad baan saarayaa ruulinka aad samayso ama xukunka aad ridaa waa in uu yahay mid aad enforce garayn karto oo adigu aad meel marin karto waa inuu yahay laakiin waxaanu ognahay haddii xataa Axmed Cismaan Geelo maanta maxkamad baa u xukunto inaan cid wax uga soo qaadi karaysi iyo wax u suuragalaya midna aanay jirin wuu ogyahay madaxweynuhu si fiican buu garanayaa ummaddu dhamina way garanaysaa haddaan dinkii ka soo qaadi karaynin xoolihiisi oo aanad ka soo qaadi karaynin hantidiisi iyo maalkiisi maxkamadda waa maxay waxa doonaysaa inaad u saarto qofka waa mid qura lagu rido isaga dhinaca kale weeye saasun bay macnaheedu laatay macna kale ma leh waayo marba haddaan dhinaca kale waxba ka soo qaadi karaynin waxaad maxkamadda u saaraysaa waana dhisubta Djibouti imika waxa la isqabtay DB Web waa laga helay kharashkii oo dhan bixiba la yiri waliba waxa la yiri waxa la wixii ay DB Web ku ashtakeysay ee kharash ahaa ee looyaradu ay qaateen oo dhan waxa la yiri bixiya baa la yiri khasab baa laga dhig
لكن النجا وابلا صيحكم يبقى كيس كيبا وابلا صيحكم مركوا واحد ركتها إن مركو هربا المحكمة دي للدنيا إن أطغى تبقى أن كده إسكسي عادي هاي وعدول بقى عادي هاي سيستم كي عدالة ده للدنيا إنه عدالة صميمة وكان أصوا وضمري إقرسيودي أه أركتا يعني كذا شيء كيني محكمة دينا وحوية ينواطا محكمة كرتا ما كرتو محكمة وعدالة كوه ليانا ما كرتو وحوية وعد خيطاس أرن كاسوين وعدي لكن أرنكو ما أها أحمد عثمان قلو كوي أنا كنت أنقبه أرن كانوا وحو هردع ويها وكينيا ما أنت كذب نكي سلطانة أه الله الدولة دك سهر شيء سدة إن إثيوبيا لو قدر أما ملك سلوديب نكي وداد أه الله إن لا يراد أرجع حسات تاسع ما نيسا ما أنت هدي ما أنت تالي شو تقول نو والب والله قمنا يا هل كيس الله قوي منايا نو والب هل كيس الله قوي منايا ما ها أنتوا أحمد عثمان قال لما ويك وينت سلطان كا كهر يما دو حلرنا يا إثيوبيا القدرة يا أنا بقال وجود يا كبوت بالقدرة يا وحل وجود يبي يا قال هذا الوجود يبي يا القرآن يا وحوي يا نرجع حسات وحن نقبل هن ولا ليا إن شرع لقيسود تشيو برلمك أي شرع كيسود تشيا إن أنن موادنا وسمالا رشاي مرة بعنا لقى حنكر سمالا واحد من طيب أكلة وضدكوا أنا آدي أنا أفهمين واحد الله يرحمه public trust وضمدا أن ينوي تشوغن أوردر واحد أب لا أجا and كل سنة الشعب كل سنة الشعب كهدي أي بربرتو دولة دوي كابربرت يقرا كل سنة الشعب هدي كالونتو waxaa darkaysa halkan in la yiraahdo waa in kalsoonida shacabka la soo celiya oo dadaalkii sameeyaan iyo waxa sameeyaan darkaysa hadii ay wax yar dhacaan maanta hadii ay taasi dhacday oo madaxweynuhu uu u bareeray in nin muwaadin oo reer Soomaaliland ah uu u diro meel kale oo uu og yahay in la xasuuqayo in la dilayo in ma garanaysaa in maxkamad cadaalad aanu helaynin oo ma garanaysaa taasi ay dhacday oo si qarsoodi oo muamarad la iyada oo la لا أديك سنة يو هاي أدي هي الدولة ده إن سيدا اللوجو إن تكرف علي سيدا اللوجو بتبعد يو أنا قوم ما بقرن أيه إن إن أما اللوجو كرسونا يو دولة سيدا اللوجو كرسونا ما قرن كري يعني محان سيدا كوكو كرسونا يو هذا تاسع ما يصير سيدا كوكو كرسونا يو waxa jira in marka aad aragto waxa nooc aso kala waxa la isweydiya ninka madaxweynaha fiican hadii jar arfaysal fiican baa ku xaaran ninka talada fiican talada wanaagsan kama hadho kama soo hadho la taliyaal fiican oo baahsato qof waliba la taliyay u baahay madaxweynuhu taanugu la taliyashiisa garan maaye ee niman yar oo dhalinyaro waay arag ahayn iyo cid buu isku wada xaaray ninkii loo oran jiray Saud Saud boqorka aha ayaa waxa la yiri wuxuu iska ahaa nin badaw dabeedna wuxuu kala magaranaysaa siyaasadii iyo wixii ku dawaqay ma Cabdi Saciid Cabdi ma kan waxa la yiri Saud Okay. Marka Saud siyaasadii iyo wixii ba ku balaadhay waxa la yiri sidan maaha san maaha arrimaha xagga ka socda Suuriya iyo Masar ba isku darsamay kulba waxba loo sheega wixii ku wareereeyo
aan wuxuu yiri war nimankan siyaasiga nimankan halayga kaxeeyo nimankan siyaasiinta marka arurtiisu buu ka wada dhigtay oo wada dhigtay xukunkii markii dambana la taliyaa wuxuu ka dhigtay kuugiisi iyo dirwalkiisi anigu mooye inuu Muusa kuugiisi iyo dirwalkiisa la tashaday laakiin taladiisu ee tala fiican ma aha waxan waxa la yiri ag waa munkar waxan moogta waxa jira hadiis oranaya man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi war qofka xumaan arka ya ay idin kamida gacantiisa ku bedelo xumaanta fa in lam yastati haddu awood kari waayo fa bilisani afkiisa ku bedel carabkiisa ku bedelo ha hadlo fa in lam yastati haddu taa kari waayana fa biqalbi qalbiga ha ka naco xumaanta wadalika adfa'u aliman iman kaasa ugu daciifsan iman kaasa ugu daciifsan inaad ka nacdo haddii afka ka hadli kari waydo in laga hadlo weeyaan oo loo sheego ma garanaysan madaxweynaha inuu qaldan yahay waxa jirta nin baa dhintay markuu dhintay ayaa ilaahay wuxuu yiri boqol karbaasha lagu dhufto karbaashkii ugu horreeyay marka lagu dhuftay bay cadaabta buuxsantay ninkii baa dee ilaahay soo toosay ilaahay dee nooleysiiyo malaa'igtii buu weydiiyey wuxuu ku yidhi maxaan ku galabsaday karbaashka markaasaa la yidhi waxaad ku galabsatay adigoo nijaas ah oo og inaad ma garanaysaayay kaadidii si fiican isaga maarin ayaa tukatay talabaadna nin madluuna baad soo agmartayo umaad gargaarin bal intay laagtay aag nin madluuna baad soo agmartaa la yidhi umaad gargaarin ninka madluunka waa inuu gargaarin walaalayaal waxaan ku soo gunaanadaya hadalkii aan ku dheeraanina waan ku dheeraaday ba waxaan leeyahay madaxweynaha ku leeyahay Ahmed Isnaan geelle maxkamad la geynayaana ma jirto oo Soomaaliland mid Jabuuti oo la geynayaana ma jirto waxaanu ku leenahay oo aanu adiga aad iyo aad kugu adkeynayna madaxweynow wax rabshad ah anagu ma doonayno waxaanu ku wadnaa walaaltinimo kalgacal wada noolaasho laakiinse adigu haddaad bilowdo maanta aad tidhaahdo ciidan baan gelinayaa wax waad bilaabi kartaa ciidan oo xabad waad ridi kartaa laakiin joojinteeda ma yeelaysid hadhowto anigu intaasan kaga baxay waana mahadsanahay Ahmed Cismaan Geelle Soomaaliland oo dhan baa ilaashanaysa gaar ahaan Turkiga baa ilaashanaya waxaan ku soo dhaweynayaa barxad aqoonyahay barxad Jibriil oo isaguna inoogu dari doona inta hadhay halkan maanta waxaan isugu nimidnay ma aha arrin sahlan oo umar baahna waqti dheer in laga waayo waxa mowduucu inaan gudagalo oo wixii aanu tala ama aanu gudbinayna ee fariina inaanu toos u gudagalo ayuun baa waajiba halkan waxa isugu yimiday waa beel kamida beelaha Soomaaliland dawladnimaduna waa beelo isu tagay oo ku heshiiyay nidaam beelina ma hayna beel ku duusho ama ay xaqeeda duudiso dawladuna ma aha inay beel cadaadi saarto ama ay xaqeeda duudiso marka waxa isugu kaay keenay inaan wixii aan xaq u leenahay ee aanu maanta tabanayno in duulaan lagu soo qaaday aanu difaacano diintuna wayna faraysaa ilaahayna wuu faraya Ahmed Geelana waa nin naga mida oo anaga naga dhashay oo dhigayaga
إن أنا هدو قدرني هينا كقبل نضتك هدو قر لي هينا أنا أود أنا دفاعنا أنا ملك وضد منا ووحد بين هذاك إلهي عقلك أوسيا حيوان كله قدوية وحن آذو ضوضة برنامج كان حيواناتك وحضرك يسباش اللي هذا بفلا ذا أما لودن إن تاموس كله يقانو أي يجو كمانانا أي أفر لبا حكوا ده حدا عيا ويكل إيريان ميت بيجوني ولا بحيان قرن مايان ورافر تا جيس كا درا ما ميت بمر بالله عنا يا مركب بناء ذك واحد وكجد دوين هاي وإله عقل جوسي إنا يسهل يا مركب أي ظروف تناقلة ما ضو ميت ذكلا إنك أنا هيلنا إن وضد ك عالم ك أما دولتها أدون ك أي إلان شدام بكم بديه وأسد سمال لنا إله qofka jeeniska ilaahay maskaxdiisa wax soo saarka u galiya horumar bu dalka gaarsiya umadiisa dad bu gaarsiya waxaan ku faareyna wayan ahmed gelo wuxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale Soomaaliland waa nin investment production wax soo saara maalkiisa iyo hantidiisa galiya ma aha service businessku waa laba midna waa service oo umada lacag ka guranaysa ama telefoonno u xirxid ama maxaa ku raaday maraakiib keeno kay waa wax lacagtoodi ku guranayso laakiin ninka hantidiisa inta la ku aaminay dalka ee intaas oo kuno qofood u shaqeynayso ee dalka horumarkiisi iyo caalamka ku soo jeediyay inuu dalkan investment la gashan karay in maanta laga dhigo nin ictiraafkii Soomaaliland meel kaga dhacaya wax la qaadan karo oo halka aad ka eegaysaan waa arintu way ka fogtay anagu beel ahaan waxaanu tirsanaynaa in lagu soo duulay laba dawladood baan nagu soo duulay labada dawladood waa Djibouti iyo Soomaaliland أحمد عثمان وننا المسلقانا جبوتي دور جيرمان وكوكلاني هانتديسا وان أركيانو شاهد بانا هاي شركاتي هيسا وكاد لأي وان أركي قريه هيسا وكاد لأي ودن بي أق دار شاند باقو هردالك كمبيسكي أكتيا دكو تالو إميكا لديسيي ورنماتي لباس نوت كور شركاتي هيسو شركات شقيا وعالم كاكو حران وجبوتي هير غارسيي إسا قولي جبوتي تونكو كسيتي أنا وجعل أمر خاتنا وانكاه. نك هيبا مالن يهبين جدو هاد ليدي. طلقة مسوق لي كرتيد. سومال لام بوكت دقي. حولي هيسي إيه شركة دي هيسي شقيني. أما هالنقطة مخوف محن كردا المراكب تو واحد كسر دتشيا. أما هال وو مشين ريس بالله حل ليا. واحد الله حل ليا ويرهاوسيو. إلتاس أو كيلومتر أو أناركي أو أرابة كوجرتا أديا بيسو. وحفيسيو وحنتي ما يهين وحا حالكا كيالا وحا سومالان كيالا توبان لا بيهين مرخاتنا وانكاه وحيبا لغا دقاجي سومالان بوتغي وآموسي أنه وانكا آموسني هورت الدولي نماذا اوه الرئيسة إيا انكارت اوه الرئيسة نغو دعدي حالكا سيكا بلابت حنشادا اللي قرمد وحداني تامر كودا وحيو دعو داقي حيوون نغو دعي labas sanadood horteed bay ahayd inaan sanadiye bad meelahaasay horteed ay ahayd ninka wixiisa inaannu u doono oo reer buu ka dhashay in loo kaco isaguna uu hadlo waa la aamusay Ismaaciil Umar Geelle iyo xukuumadiisa hantidii ilaa maanta shirkadihii Ahmed Cismaan waraaqihiisi iyo shaambadihiisi iyo magciisi iyo serviceskiisi iyo aqligiisi experiencekiisi ay ku shaqeeyaan oo maalintii intaas oo 100 oo kun oo hanti ku soo xirota isaguna cid la ka taagay waa laga aamusay Ahmed Cismaan Soomaaliland buu iska joogay arintiisa waa la dheelsaday inkastoo salaadiin ay tageen salaadintii albaabada laga xidhay iyaga laftoodu way ka aamuseen waa hanti la qafashay hanti la qafashay leedahay reerna reer ma duusi karo dawladina ma duusi karto muwaadin dalkiisa ah oo maxaan ku leedahay hantida inta la eeg dib hadii la istuusiyo meel walba la isku duusi leh waa wax sharciiga caalamiga iyo diinta islaamka iyo dadnimada ku xaraana waxa ninka lagu sameeyay iyadoo tii jirto ayuu baan waxaanu ka war helay ninkii oo la leeyahay waba la qabanaya oo waraaqihii ay soo dhamaadeen أحمد عثمان maanta xagga ayaga wuxuu ka xisaabsan yahay nin la xiray oo la qafaalay oo la diibay oo xabsiga lagu jirdilay kuna dhintay waayo waxii loogu talagalay
taaladu hadaba waxa laga warsugayay waliba madaxweynaha in aan yar buu soo dirtay oo afkiisa ku hadlay way u maleen maay nin weyn hadda dil loo dhalaa waxan akhri inuu inuu ogolaan la way dadka u diranaya ninkan uu garanaya muuse waa inkaar dalkan ilaahay ku soo habaaray waayo intuu go'aankii laga sugayay isaga hadalkiisa intuu dadka isu soo dhaweyn lahaa oo oran lahaa Jabuuti iyo Axmed waanu kala dhexgalayna wixii ka maqanna waanu soo maxan ku wixii isagu sheeganayna ee uu wanaag ka talin lahaa ayuu yiri ictiraafkii buu meel kaga dhacaya amnigii buu khatar gelinaya lacaga uu soo dhacay buu halkan kula soo dhuuntay waxayna waa private bank iyo nin ay wax kala qaateen ayaa laga dhigay in Interpol ay soo Interpol goolmay noqotay bailiff ama qoladan debt recovery ha dadka aqliyadooda lagu ciyaaraya dadka loo baalxato xofteenaya marka nin walo arabi waa inuu diyaar garoobaa inuu Axmed Cismaan ay meel ku wada dhintaan Axmed Cismaan dadkiisa uu dhex jooga Mareykan iyo Faransiis iyo Jabuuti oo de uu gabigeeduba waa haaf Hargeysa waa 500 oo kun qofba lagu Hargeysa 1,500,000 ba ku nool marka wax aan waxba in ciiriyan la idin ka dhiga wax weyn oo maxaa kulaaday wax qabanaya maaha isku tashada go'aan aadagna reerku ha gaaro nin walo arabina go'aan saxa ha qaato oo naftiisa ragii yiri waanu maxkamadeenaynaa ba Hargeysa jooga ragii waraaqaha saxay ba Hargeysa jooga in Axmed la ilaaliyo iyo in kuwa la ilaaliyo de labada waa in maxaan kulaaday ay soo kala cadaata in Xamjahaas Xasan oo isaguna u mahadnaqi doona dadkii farabadnaa ee taageeray maanta bisha tahay 6 bisha 4 sanad 2019 shirkan beesha Arabay ku qabsatay wadankan UK ama Britain magaalada London wuxuu daaran yahay ama aanu isugu nimi in muwaadin Axmed Cismaan Geele oo nin maal qabeen oo wada garanaysan ama Soomaaliland ka dhirigsan tahay muamaradii iyo dulmigii iyo wanjaladii ay dawladda Jabuuti soo maleegtay dawladdeena Soomaaliland ku raacday ama ay damacday inay hirgeliso mowqifkii salaadintayada buqashayada aqoonyahanadeeda iyo dhamaantayada Soomaaliland oo dhamee iska taagtay inaan taageerno oo salaadinta lagu yaqaan geesinimada raganimada xaq daradiidka dulmideedka aan go'aanka cad iska taageen iyo mowqifka iska taageen ayaan isugu nimay inaan taageero waanan taageersanay heel iyo hoobana waan idinla garab taaganay hadaan inta ka gudbo qodobka labaad eesna in la xuso u baahan dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland min bari ilaa galbeed ama bari ilaa galbeed ka bilow boorame gabiilay arabsiyo hargeysa jaahidiinta burco geesiyada laascaanood may burco iyo sool iyo sanaag taageerada ay u muujiyeen muwaadin Axmed Cismaan Geele waan uga mahadnaqanaa haddaanu nahay beesha arab iyo haddaanu nahay Soomaaliland dhammaantood waxaan si gaar ah u xusayaa xusud mudan oo in la iska hortaaga mudan garaadada geesiyada dhulbahante laascaanood iyo deegaankooda oo dhanba sida geesinimada iyo raganimada leh ay isu kaayay garab taageen ama ay ugu hiiliyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin awowayaal waxaad tihiin ibn xalaal waanu idin dhalay aad iyo aad ugu mahadsan tihiin hiilkaana waynu isku lahayn haddaad tihiin garaadada dhulbahante waanu idin ognahay horena waan idin ka ogeyn mar labaad iyo mar saddexaad ma ku mahadsan tihiin waxaa kaloo iyana xusid u baahan ama u mudan in madaxweynaheena marka hore waan salaamayay dowladdaba Axmed Cismaan Geele waa muwaadina waan ka soo jeeda beesha Goolka Hawd waan reebel gubadle madaxweynaheenu u garanayaa si fiican buu yaqaanaa intana qaanaba in ka badan buu ka yaqaanaa halkankii dalkan loo soo maray qadhaadha kaalinta ka qaateen uu la socdaa kursigan uu ku fadhiyo iyo dowladnimadan uu haysto xogogii dhaliyay iyadoo Soomaaliland dhab u dagaalantay number 1 bay ka ahaayeen taa uu maanta madaxweynaha ka yeeyay ee sharafta ku leeyay ee kursiga ku fadhiyo raggii waxay ka geysteen number 1 ka ahaa inaga u wada dagaalanay ayuu ka soo jeedaa waxay ahayd mudan madaxweyne baaqaagi waan maqalay ama afkhayeenkaagu wuxuu ku hadlay waa laga dhageysan yahay macnayn maayo hase yeeshee waxay ahayd historka Soomaaliland wuxuu dhigayaa inaad difaacdo dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta iyo xoolahoodaba oo aad ku dhaaratay wuxuu dhigayaa kitaabka ku dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo muwaadiniinta iyo xoolahooda iyaga difaacdo
وحيد أحمد سعيد أحمد عثمان قال لي إن السجية حولي سبب دفاعه إن قرب قرب على التصاعي أتبوت دورة بين هي دورة حولي سوى ضمته لكن إن السو قرب تاكتو والسجية مؤامرة داكف بوليسو وهو حين نقطع على نم مؤامرة يوان شلات يحق ذره ما أنت ما لما في لهين هسيا شو حن كلنا هكنا قو أضون قرب قرب على التصاعي حولها مواطن كله قدعي سو ما لنا ذلك مسؤولك كيد دي كيد قام بوفول سو البو أضون هذا يسوع رجل ويدو عيدا كقارن كحتى جي سنعاني بوفرين إيه. ليبي أيها كنا دكتور عمر نوح. وشيء ده إنه هل كانوا نمي كل جنوا وده أجن هاي وحنفلا يا قفل وهل كيمي مركر هيرا هانت لقدر هيبو وحدي بيسو ودنيات يلا حتى على وكقبة ودن كيسي. والله شخص بان هاي سيجارة أيان أو أن ور ور وين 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 وقابي إن دادكو دولة نمدعير أي إلى شنيان إلى ككالا داداتو أو وحيابها مانتشيرا أي سبب النقدان إن كالا داد بارون دونها كان قبيالا ديالي سويمي أمار هيراهان ويشيرتا ويشيرتا إن وشوغنا وقتنا إن شوغنو أو آه labadi kun iyo 20 ku dhawaad in qabyaalad wax la isugu yimaado ama runtii wax aniga shakhsiyan ilaama qurux badna ma ahana muqaal hadariye ma aha laakiin waxaad moodaa markay ka fursan weydo inay la muuraan noqonayso qabyaaladu waxay noognahay waa cycle way isku daba wareegtaa cidda la doonayo inay wax ka qabatana number 1 مدحوينها هي دولة ديسة أيها النمبر وان كاع لكن هدو مدحوينو خرسات كان نقضو هدو خرسات كان نقضو سيدا إمكا إم بداني أي رميسان تحي أي آد يا آد رميسان تحي إن وحا إمكا ودى كيني كسعدا نبت جليا ديني تيريتان كيني مقعيني خطر تجليلي أي يدو أساسو تحي وحلا آميسي هاي إنه مدحونه نمبر وان كيحي نمبر وان إنه كيحي وحال الربي مدحونه إنه سايكل كاتشبيو أو نقضه نين لحادات كواء ودن كواء سيدو وقود نارتي إنه مواد والبا إنه حقي سيح حقوق دي سيسو تاغو كبوتي وحان فلا يا مسؤولية دي كما سعر مواد غير كبوتية waxa la wax mas'uuliyado ka saarin ma jirto oo aan xiriirka caadiga ahayn iyo dadnimada laakiin ka ugu dhaartay waa muwaadinka Soomaaliland marka waxa la filayay in uu Axmed Cismaan geeyo lo kale iyo ninkasta oo kale muwaadinaba inuu xaqiisa iyo xuquuqdiisa dhowro oo isu taago laakiin sida hadda muuqata kama muuqato bal aksi waxa uu muuqata inuu deesida kulligood la wada arkayo inuu duulaan ku yahay oo si sharciiga iyo distoorka iyo dadnimada balmar marsan uu duulaan ugu yahay marka ay balmar marsan inuu duulaan ugu yahay waxaan jirta in runtii marka loo hadlo waqti wadankeena meel halis ah uu maraya aniga hadalkayga oo dhan waxaan ula jeedaa madaxweynaha مدحوين موسى بيحي اوكي عيد لدون يو لدون يو انو بحكي قبطنا إساقا يا حي وحويان ان يضو عنا نقرانا وحا وسوقا يو ودو ودن كأن إميك وحا تعالى وحا ليلة هذا فيربل وور هذا الله يسلافسنا يا قاربا كوباقا يا in dad fara badan ayaa in oo salaadiin la oo waxyaabaha ay arkayaan ay ka fursan waayeen ayay ku dhawaaqayaan meelo fara badan ayaa arkaysa sida media loo isticmaalayo siyaasadan ah suuq oo eeg waxaan filayaa ma aha siyaasad wadan iyo dawlad lagu dhaqo waa siyaasad very very unpopular meel adduunka laga dhaqma ma jirto anigu Muuse goorto hadli doono ama u talaabo qaadi doono oo waxan isku day doonaa inuu joojiyo ma garanayo
magoorta ay fara ay arintu fara ka haadaba niniga horeeyay ba yiri dhibaatooyinka waad bilaabi kartaa laakiin hadaad bilowdo mas asuufjaristeeda ag farahaagu kuma jirto marka anigu waxaan leeyahay in marka la eego wadanka immigration ku wadankeen aad u sareeya runtii niga waliba sidoo doona war aad bu tension kiisu u sareeya ninka wax ka qaban karaana waxa weeyaan master beex afayeen waxba kama qaban karo wasiir waxba kama qaban karo the only person ka wax ka qaban kara ee dadku ay dhagaha u taagayaan waa inuu isagu de qafaska uu ku jiro uu ka soo baxo mowqifkiisa cadeeyo dadka la hadlo mise wuxuu sugaya de goorta ay arintu halka dhaafto ee waji ka ka foolxun ay gaadho marka waxaan leenahay anigoon waxba ku sii dheeraanaynin in uu madaxweynuhu dadka mowqifkiisa u cadeeyo runtii dhammaan waa la isla weydiinayaa mid taageersan iyo mid ka soo horjeedaba iyo mid ay qadiyadani haysataba waxa weeyaan waa lala yaaban yahay marka siyaasadda aad ku socotaa ma aha siyaasad meel lagaga dhaqmaayo adduunka ka jirto marka waxaan leenahay mas'uul madaxweyne dadka la hadal tensionkani siduu waddanka uga dego haddii aana doonayn inuu halkaa dhaafo haddii aana doonayn inuu halkaa dhaafo in markaad ku yara noqdo axmed cismaan geelle iyo kuwa kale lamida de waddanka aad sida matalan tahabshiil oo kale telesom ganacsatada waaweyna kale ixtiraam gooni ayay sii mudan yihiin waxay dowladaha dhami waxay iyo securitygooda iyo nabadgelyadooda midooda shaqsiga iyo midda maalkoodaba si gaara ayaa isha loogu hayaa waana la ilaaliyaa imagine maanta inta qof u shaqeysa axmed cismaan geelle inta toos ugu shaqeysa iyo inta si dadban ugu shaqeysa qof waliba wuu eegi karaa waxyaabaha la qadariyo ee dowladda iyo madaxweynuhu qadariyaan kuwaasaa ka mid a hadal aan waxaan deys kale lahayn oo dee reer iyo cid kale iyo cid ujeeddo cid kale lagu ixtiraamayo oo aan idiba fahmi karin wax qiimaha ay waddanka ugu fadhida ma jirto wax alla wax qiima ay ugu fadhida ma jirto marka mar kale ayaan ku celinayaa waanan ka baxayaa madaxweyne tensionka waddanka agu aad buu u sarreeya haddii aanad wax ka qabanna meel uu ku dhammaan doono lama oga marka cidda la sugaya waa adiga waxaan leeyahay waa inaad wax ka qabato waxaanu yeedhi doonaa khatre xuseen dhallaax horta wixii aan odhan lahaaba dadka intii iga horreysay baa tani laakiin anigu in yarun baan odhanayaa mujtamaca reer Soomaaliland madaxweynaha Jabuuti waa fashiista waa dictator waa halkii maxamed siyaado ummadda reer Soomaaliland ee walaalahana waxaan leeyahay yuu isku keendirin inuu cumar geelle waa cadowga Soomaaliland waa ninka sidaa waddankeenna u baabi'iyey waa faqash waa fadraal markii ugu dambeysay uu joogay xamar wixii uu ku hadlayay waa wada dhageysanaysa in yaroo inaga mid oo caado qaatayaali oo isaga dani kaga xidhan tahay iyo isku keen baabi'in waxaan leeyahay mujtamaca reer Soomaaliland shalayto inaga xoreysanay waddankan inagoo isku duuban maantana inagoo isku duuban ayaynu la dagaalamaynaa fashistaha cumar geelle hantida axmed cismaan geelle hantidiisu waa hanti ay Soomaaliland leedahay waa hanti aynu wada leenahay waa muwaadinkeenni waxa waajiba inaynu inagoo isku duuban aynu difaacanno muwaadiniinteenna iyo hantideenna taasu weliba ku soo socdo tii waddanka taalayna miyaynu ka yeelaa mujtamaca Soomaaliland oo taa Soomaalidu waxay ku mahmahdaan walaalo isjecelna way xoolo badiyaan walaalo isnecebna way xabaalo badiyaan wuxuu doonayaa in cumar geelle inuu naga dhigo walaalo xabaalo badiya waxaan jecelahay inaynu taa ka dagaalanno oo inagoo isku duuban aynu la dagaalanno ninka fashiista ah ee inaga dhex kalumaysanaya baabi'inaya mujtamaceenna la dagaalamaya ee baabi'inaya ummadda reer Soomaaliland intii
أحمد سبر برتاعتي إديقي الضمير كالهيد كدم قطعي سيدا ونأكسن بر برتاعتي ما وادنا ما دو كلب طاينا وحلي هي أدبان ديكم هاد علينا ووحي نو ولا تشونا ووحي سمال لنا هاي ووحي نو كت هلق لي وقت والبوحي إن صور رأينا إنه يسكت دفاعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حجر وحنك السلام يا دمان والشهد الصومالي الآن ملك استيتشو جنبا يضد كي ككعي وحيابه فوش حما قبل أمي ودن كيم وحدتهم بينه نهاي موادنين لبوا ودن له ودن كني ودن كني هوية يودن كنا إنه كنا الله يمانت أو إنه مجن قليه كني مي يدقال ودن كني كدعي يدباتوين الدكتاتر يضد كلي جيتاليس إنه جسمية واحد دقة الصومالي الآن قربها دبدها الدون كمال قصبة داتسن وحكو سببي يكوي دينتيب إلها ونحريسته وحكو سببي إني عدالة دركة تقالمان يديب لوك هنا ديبت وحكا تمادا مركا أي دادكو اسم هديان أي ديبك ودن كودا يوحي موادينين تودو تهي أي قرام وايان أي بلشادة نالك الاسريسيو دادنا أي نقدان فاس كلاسيتيسن دادنا أي نقدان سكن كلاسيتيسن سياد بروحي لقولة تقالمي أي ديبك دادك قليي إمانة الصومالي يبر بركيد بوجوعنا عدالة الرأي هاي. تذكرنا وحياه ويكون نولان كران نول كذا وحبكم هاي سن كران. سومالا عندنا مكلفة سومالها دقالة الدون كإنتهاي هاي ستة كبدنها هاي ستة. سومالا صدنا صندوق بينو كون نولين كي كده شيء باتشوجا كي مركو يراباتشوجا. تذكر كود النولي وانا كم هذين يعني وانا كم فرحسين مودين نمذودا يدل كذا يدد كذا. لكن دي بعتدوا وين وحي كتها الله مرك أي عدالة الرأي تماطو. نينك عدالة الرأي سير كذا بيرة. سير حنبك جيد حنبك صباح سير كذا جيد كحنا مرا حنبك نشا عدالة درهض وحدتك كلك حيسويان وحدتك أنا إسكو كنا ويان دتك وحيو بهنيهين عدالة درهضة مركز دي تجوعان بإنك لا تعلمان واحد أوتين دولة دينا سومالي لان إنه مركز تبغى تشعل هيو عيد نقد تشعل ما أنت أنا يشرين إنه قن عيدنا بكرة آخرين سومالي لان مركز دي تجوعان والله ما هذين يا سومالي لان نمدد والله تاجر سيء هاي معارض يا محافظ با dadka waxa la doonayaa inay dalkooda iyo dantooda iyo maskabkooda iyo milgadooda iyo sharaftooda ba ilaashadaan sidee ku ilaashanayaana waxa weeyaan inay cadaalad iyo sinaan loo siman yahay dalkooda kula dhaqmaan waxaad ogtihiinba dhibaatooyinka ka dhacay Axmed Ismaan Geele Faarax Axmed Geele Arab in ay dadka aad u saameysay ay dadkan meeshan isugu yimeen ay isugu keentay dadkii Soomaaliland iyo dalkii dhamaantiba kicisay iyo dadka Soomaaliye ee danaynaya wixii geeska Afrika ka jiraba iyo adduunka dhamaantiba waxaad ogtihiin Soomaaliland waxa ka dhacay ay madaxweynaha Soomaaliland wasiiradiisa iyo dadka dawladda Soomaaliland u adeegaya dawladnimadu ma aha wax lagu shaqeysto dad gaar ah waxay ka dhacdaa dalalka sida Djibouti oo kale oo dad gaar ah iska leeyihiin oo maqaaxi nin gaar ah u leh tahay maqaaxidaas oo dad gaar ah un ka adeegan dad gaar ah u naaxisa dad ka kala saarta marka Soomaaliland waxaad ogtihiin ba nin kasta wax laga eega saaxiibkii saaxiibkiisna waxa weeyaan wuxuu dalkiisa ka sameeyo sida Djibouti uu dadka u dhaco sida kambaniyada international ka u dhacayo sida shaad madoobe adduunka ugu yahay sida xukuumada international ku ugu dhacayaan wayna la wada soconaa dadka Soomaaliland waxa la doonayaa dadku in afayanka madaxweynuhu wuxuu lahaa Soomaaliland buu ciiraaf ka kaxaynaya laakiin marka shaad madoobe la saaxiibtid dad dalkiini duminaya dad soddon sanadood aan idin ciiraafin Soomaaliya markay tagaan waxay isku yeeraan inay hiil qaran u sameeyaan annagu hiil iyo hootoona kama aanan helin Djibouti soddon ka sanadood aanu jirnay Soomaaliland ahaan laakiin hadii ay sharaf dhac iyo dhibaatooyinka maanta ka dhacaysa Soomaaliland ay noqotay in bila shuruud Djibouti loogu galo waxaan maqli jiray barigii 60-kii bay dadka Soomaaliland ugu galeen Soomaaliya bila shuruud markaas in dib loo soo xoreeyo ay Soomaaliland noqotay maanta in Djibouti bila shuruud loogu galo waa wax nasiib darrada aad u weyn in lays asilo in lays asilo oo dictator la daba fariisto oo shaar madoobe la iska dhigo oo nin dadkiisa iyo dalkiisa baabiyay oo dhig miirata ah oo wax uu dhulkii kaga tagay jirin oo maaragtay meel ku oodan oo in maaragtay la daba socdaa waa nasiib darrada aadkii aadka u weyn Soomaaliland waxay ka fasilaysa inay Soomaaliland siyaasadii arrimaha dibadda ku fashilantay inaanay wax itiraaf oo dalkan loo raadinayo aanay jirin in NGO iyo wax madmadow hoosta laga galiyo un dadka lagu dhaqmayo laakiin ninkan Axmed Ismaan Geele Faarax wuxuu soo kordhiyay
in oo warshada dalkiisa ka sameeyo waxaad tiin ninku markuu dalkiisa wax ka soo saaro oo dalkiisa wax keeno wuxuu ka mudan yahay nimanka imika NGO yada beesha caalamka wax ka bariya ee fadhiya Hargeysa iyo dawladdeeda oo beesha caalamka wax haytiri beesha caalamka wax haytiri ninkii beesha caalamkii buu meesha keenay dalkiisa iyo dadkiisina wax soo saar iyo shaqo abuur buu sameeyay muwaadiniinta muwaadiniinta oo dhanna waa nin kastaaba wax ku soo hirtaa nin kastaaba sportsman iyo nin hero abaa jira oo yiraahdo ninkaas oo kalan doonaya inaan noqdo ninka dhalinyarada inanka yara ardayga Soomaaliland ninka iskuulka ku jira ninka jaamacadda ku jira ninka dadaalaya ninka dabad ku maqan ninka godo ku jiraaba wuxuu doonayaa maanta inuu axmed oo kala noqdo horumarka iyo aqoonta iyo fikirka dheer iyo fikirka gaaban uu sheegay uu keenay dalkana in lagu hadimeeyo oo dad kale loo soo raaco ma ahayn oo Interpol iyo loogu hanjabo Faransiis iyo dad kale wata iyo bangi Faransiisa iyo on wixiisii laga dhacay la sheegin waa nasiib darro taas waxay ka dhigan tahay Soomaalina waxay ka dhigan tahay marka ay wixiisii la dhacay uu sheegtay oo dhan aanay waxba ka soo qaadin ee waxa dadka kale shisheeye leeyihiin ninkaas oo kale waxa loo yaqaan shisheeye kalkaalna waa in la iska qabtaa dadku waxay u baahan yihiin cadaalad iyo sinaansho cadaaladda dadka lagama baryo waa waxaad xaq u leedahay qofku wuu ku noolaan karaa isagoo waxba haysan isagoo abaareysan isagoo maareeyta qaada madhargaa isagoo taajira dhulkiisa wuu ku noolaan karaa annaga oo muwaadin ah oo Soomaaliland u dhalanay waxaa nagu waajiba inaannu dalkayga iyo dadkayga aanu si kastaba u difaacno naf iyo maalba siino haddii cadaalad nalagu xukumayo annaga ayaa ka jecel Soomaaliland wax qof dhib doonaya maanta meeshan kuma jiro Soomaaliland gudaheeda iyo dabadeedaba dadka Soomaaliland ee dhammaantoodba meel kastay joogaan waa lagu mahadinayaa kacdoonkii ay sameeyeen ee damiirkooda saxdii uu tusay si ay uga dagaalamaan cadaalad darrada iyo xaq darrada iyo duulaanka bareerka ah ee geedna loogu soo gabanin biyana loo soo cabin ee go'aamada la iska qaatay waxaad ogtihiinba marka international law la eegayo iyo jaamacadaha ama international law la eegayo iyo maxkamadaha court of arbitration la qaadayo dadna loo kala gar qaadayo waxa fiican in shuruucdeeda iyo looyaradeeda iyo dad sharci yaqaana lala maro qofkana wadadiisa la mariyo maanta waxaad ogtihiinba inay ka dhacday maxkamad ka soo horjeeda Djibouti weygan inay ka dhacday maxkamadaas oo Djibouti ku xukuntay inay bixiso ganaaxi iyo xoolaha ka dhacday DB World ayaa berbera imika haysata oo DB World iyo Djiboutina ma aha dad imika walaala aba oo xoraba imika Djibouti waxa iska soo horjeeda ee dekadeeda iyo dekadeed berbera maxay leen ninkii lagu dhacay Djibouti ayaa berbera jooga marka adiga waxaan oranayaa Soomaaliland lacagta DB World na de uga soo qaad hadaan ninkana u soo qaadaysid geela hadii aan ku horeeyo wuxuu noo sheegay in yarkii in afayanka madaxtooyada in uu ka dhigay Soomaaliland meel tuugada lagu soo kabado indhihii adduunkan uu naga sii jeediyay Axmed Geele indhaha adduunku inagu soo jeediyay kamaradiidu ka sameeyay dalka weyn ognay maalgashiga shaqaalaha oo shaqeeya 7000 kor bay uga badan yihiin inta ay badeecada uu soo saaray iibsana hadalkeeda bada waa Soomaaliland kala barkeed taas waa taa hadii aan beesha Carabay uu ka soo jeedo ee uu ku sheegay madaxweynuhu in ay ku sheegeen in ay salaadiinteedu qaldameen oo ay hadleen aan taabtayada salaadiinta Soomaaliland waa kuwa salaadiinta Carabay kuwa Soomaaliland dibadda waa asay waa kuwa hubka dhigista ugu horeeyay waa kuwa nabadda maanta ka jirtay lagu faano sameeyay bay ahaayeen maanta maaha qaar burburinaya Soomaaliland hase ahaatee maanta waxay ku dumaysaa gacanta Muuse Biixi Muuse Biixi wuxuu arrinka wadaa waxa weeye maanta inaad Siciid nin la yiraahdo kor buu sidaa oo madaxtooyadu uga baxayaa Axmed Geelena wuxuu leeyahay caaniyo biyo toona ha iibin taasina ka yeeli mayno maanta hadan beesha Axmed nahay aqbali mayno haddii aan ku darsado kulli hadalku waa la wada yidhi waxaa jirta dulmi farbadan oo beesha uu ka soo jeedo in Axmed Geele maanta halkan fadhida lagu sameeyay oo ka aamuseen laga soo bilaabay ilaa ururadii caruurtii rasaasta lala dhacay culimadii la xirxiray ee aanan ka hadalay Suudaan Quraan ku hadal Suudaan Cumar Suudaanka guud waxa weeye waa marlabaadku TV soo istaago
ما ها سلادين تعرف سلادين تي في جنت صوت استعطوا كشقيسا إن بربرين يدباتوا وسلادين نبضات لكن هذه الله بلا ما تشوفيها وحن لا يهاي وحد شراء رج كشل كشراء أو كعريامي أو عن أرب بدي سوقين أو إتح حكم كورل ما ذي نوري تبسنا لو حكمه إلا يمكن لسيدين أو شالش فرشانو تعلو أو عن حاسس كودي لا قلين أو إهل كودي لا قلين أو أينان كهذا تاسنا أقبل ماينو واي من هين دول الاعترافي بيلا يسوي تجيبين ناي إنك نبض نكش غيسن ناي بيلا هدية واي وحياة كسم يستن ما ملكنا نسم يستن أنا الاعترافين وبربورة يا ولوك اللي تجيه وحن همبلين يا سلادين تعرب يوم ما دخلنا قمة تعرب يصير في عنو حلي وحن قرب تاجنا ما أنت جوان كيس سلطان عمر أو يدي عيدا كقرنكا وانو قصو بحضونا وانا ايمان ايسا موسو هديا توجيو يوكا انا ديبو طبحنا وحن قصو قبقبين ايا وحن لايا هاي ان احمد اسمان قيل لما ها نكي لوني شرق البداقح انت سيمدو لوقا اغي اتوبية لو ديبوك لها وان نرهر كده شي هرقاي سورة شي استاف الالنا يعني مجرو وحنون دور انو كلي هرقاي سادح تتعاشو لغو ايو dibadna noqon maayo aan leeyahayno hadii uu Ismaaciil Umar galeeri musabbix waasiye digay anaga Axmed Ismaan galee dibad aad u rarto aad u geysu ma noqonayo arrinkan aan isugu nimi ee xasaasiga ah ee runtii muhiimka ah ee daaran taadigi iyo dhibti iyo dhaci ku dhacay ganacsade Axmed Ismaan galee oo runtii aan isugu weyn uga wada xunahay ee saameysayna dhamaan Soomaaliland iyo hareeraheedaba een runtii waxay noqotay dhacdo ogba oo runtii aad iyo aad loola yaabay nin dibana ah oo isagii dhacan in haddana xadig iyo tacadi iyo cagajugleyn iyo xabsi loogu hanjabo iyo aftu runtii waa arin inagu soo kordhay oo sideeda in loo waajho oo cadaalad lagu waajho oo runtii cidii cid kasto arinkaasi u gala aan laga hadin ayaa kulankani uu daaran yahay madaxweynaha waxaan runtii jecelaynaa laba saddex arin aan dareensiiyo madaxweynaha waxaan filaynaa wadanka xaaladiisa adigoo ka warhaya oo bari iyo galbeedba laba jabhadood ay ka dilaaceen jabhada bari buu daminayaa iyo ta galbeed buu daminayaa baad dadkii isweydiinayay laakiin aad Hargeysa bartankeeda kabiid iyo gaas ku qabato mid laga filayay maaha mid laga filayay maaha Axmed Geelle waa nin ku suntan Soomaaliland waa nin ku suntan geeska waa nin la yaqaan oo ganacsada oo runtii marka loo eego bay roolka dawladda inta shaqaalaha ee ka register gareysan iyo inta bay roolka Axmed Geelle Arab uu register gareysan wax badan soo dheera nin la shan kun baa uu register gareysan dawladda dhanna 17 kun baa uu register gareysan maanta waxay ahayd inaynu awood siino ku hambalyeyno ku garab galno ku garab istaagno waxa had arin lama filaana wixii ka soo yeeray madaxweyne waa markii ugu horeysay ee Soomaaliland madaxweyne la doortay oo codkii shacabka haysta intu halkaas soo istaagay oo garab istaagay dawlad kale oo aan ahayn Soomaaliland iyadoo ku dacdeysa nin muwaadin ah oo Soomaaliland ah xaqii ay ahayd inuu garab istaago adduunkii soo doono oo la raadiyo meel kasto ay la gasho laakiin waa arin ugba aan lagana hadhayna maanta waxa kale oo aan idin sheegayaa oo aan doonayaa in madaxweynaha musabbixi dareen siiyo kalsoonida aan kugu qabi karno as Soomaaliland president ina tahay waa mid aan su'aal iska weydiin doono waxaan kaliya oo inta raacinaya Axmed Geelle Arab ma aha nin qabiil waa qaran weeye musabbixi oo qaran lama dhaqaajin karo waxaad ku garanaysaa inuu qaran yahay waxa laga taageeray sool iyo sanaag ceeri gaabo burco berbera Hargeysa muxuu ahaayay iyo boorama intaba codkii ka soo baxay salaadiinta kuwii ee gobolka Hawd Mooyaane inta suldaan ee halkaa ka hadashay codkoodii ciyaar ciyaar maaha waxa weeye mid lagaaga baahan yahay inaad tixgeliso waxaan ku oran lahaa horta sideedaba adduunka marka dagaal la galo askariga markuu dagaalku dhamaado rehabilitation baa loo sameeyaa meel baa la geliya qaladkaynu sameeyna wuxuu noqday inaynu madaxweyne ka dhiganay
taasi waxa ahayd maxay ay qadirin aanu ku haynay laakiin tiise waxa meesha ka soo baxay waxa la yiri jid ma la martay jadin ma la cuntay laakiin maanta aanu ogaanay markaan wax ku dhiibanay cadaaladadu halkay taagan tahay maxkamadahaagu waa zero anigu dalka waan tagay arin baan aanu tagay laaluush hadaanad bixin albaab lagu furayaa maba jiraba magarat marka waxaan ku leeyahay markan ardayga ahaa 1977 ay Jabuuti xornimada heshay saaxiibada iyo anigu waxaan isniri ka lugeeya boorama oo ilaa Jabuuti taga farxadaan u qabnay laakiin 1988 markii xornimadii markii SNM dagaaladeedii waxa dhacday markay dadkeenii ka weynay war ayaan deesay war bal meeshii wax ku nool fiisa qaato de Jabuuti ma la mar kariyay anigu safaaradda Jabuuti baan fiisa ka doontay dabadeedna waa la yidiiday waxay la socday laba nin oo reer Koonfureeda oo maalinta anigu aan farxayay iyagu lahaa qaldan kale la soo xoreenaya dabadeedna labadii ninna waa la siiyay anigana waa la yidiiday meesha dhexdeedu waan ka buuqo waxaan ku yiri maxay ku dhacday inay arintaasi ugu dhacdo waxa ninba markii dambe dhagtay saaray wuxuu ugu yiri qaraarka meesha yaala ku dhashay Hargeysa Barbaro Burco inaan fiisaba la siin ayaa meeshayga hortimi marka kalgacalkan maalinta oo hayaa aniga Jabuuti maalintaas uga dhintay Cumar Geelo waxaan leeyahay si fiigi geela arab dububaad xornimadii Jabuuti kaantu ka soo qaatay maanta waxa garan lahaa adeerka Xasan Guuleed bal hada dub isoo weydiyo wuxuu ahaa in geela arab halku kaga jiray soo baad waxaan anigu hadalkii deewaa la weydiiyay waxaan ku soo gumeynayaa oo kaliya waa mahadsantihiin waxaan leeyahay odayaash suldaanadayadii xaal waa inaad si samuso bixiyo wixii aad kaga hadlaysay madaxtooy bal horta codka ah yara waxaan idiin sheegayaa habeen saddex habeen oo ninkii gaabnaa lalaa Muuse Bixi buu hadlay wallahi indhaha isbaan keenin sababta aan u saaxan weyna waxay ahayd jaamacayn waxaa la yiraahdaa maxkamadda ulahaa ninka waa laga deedeeyaa magaalo Lyon la yiraahdo oo faamiligay ku degan yahay ayay ku taalaa Soomaad garan abtigay baa degaraa Allah uu naxariistay ta kale qabri la waa wada garanaysaa oo ku dhintay habartay baa degan waxa ka shaqeysa maxkamadda inaannu habro wadaagnahay oo labadooda hooyo walaal tahay ilantii nafti baan u keenay waxaan ku nahay dheh magaca ayaa la xirayaa la deedeeyay bal nootay horta meel walba way ka weydii magaci laakiin su'aal bay weydiisay waxay tii saddex qof baa halkan la xiraa waxa la xiraa bay tii number 1 ninka deegaankiiska ay wax soo dhaca ma garanaysaa waa la dhaxiraa bay tii child abuse ka sabayna waa la xiraa mid kale way ii sheegtay waa in loobe laakiin waxay tii ninka lacag bangi ka amaahdo xeerkayaga kuma jirto meesha lagu sharciga la iskuba xiraa ama ma baahay bay tii waa ku celiyay hata maanta markaan soo baxay gurigay ka soo baxay xitaa wallahi waan ku celiyay ma iga hubtaa waan ku yiri laakiin waxaan la yaabay de ilaahayna la kala bariyo hadalkana la kala orogiyay inaan yara uu soo dirsaday Muuse Bixi laba qodob oo inaan labadiiba runtii anigu hadaan nin ahay aan aad uga cadhooyday de dubar ko ila marmar bay cadhoodaane uu yiri sultaan waa salaadintu waa wax ma garan Soomaad garan salaadintu cilmi bay leeyihiin oo diin bay leeyihiin waa ogtiin qaarkood baa jaamacada ka soo baxay tii af lagula hadla wax ma garad maaha af maaha iyo maxkamadda adduunka interpolka buu yidhi ayaana geela deydeysa tee matuug baa wax soo dhacay ya isaga baa la aaminsan yahay xoolihiisii la dhacay baa qudurno oo culimadii xidhnayd iyo wadaadkii xidhnaa ee nabarradu gaareen ee caloosha dhowrka meelood ka dilaaceen iyo inamada dhalinyarta aqoonyahanada ee iska xidhxidhan ee sida xaq darrada ku xidhan ee inta maxkamadda la dhaariyay ee kitaab jaamac la mariyay haddana dib loo xukumay ee jeelka xaq darrada ugu jira ee hoggaaminayo Aadan Sunni waa xaq darro waa xaq darro waa xaq darro inaynu ka hadalno oo inu ka dagaalannana xaq baynu u leenahay sidii wax xariir sheegay dadku waa beelay isku tagay ninna la isma xiri karo Soomaaliland
sharci ma jiro sharcigii gacanta lagu qaatay ummadii kaloo dhan dadkoodii waa la sii daayey waxay macaawa jeelka ugu jiraan 18 nin oo arabi waa arrin la garan la yahay ciday wax ka dhaceen ciday wax u geysteen ciday dambi ka galeen midna la garan maayo bal waxay isweydiisaan aadan sunni oo mudaharaadkan ogoleyn oo bakoorada aan qaadan oo weligii yiri qori maan qaadan oo haddaa in la mudaharaadaan ogoleyn qowlka ilaahay ha sheegin waa waxaan la dulqaadan karin marka waxa weeyaan si waa in aad iyo aad looga hadlaa waa in xurriyadoodii loo soo celiyaa inabadaasi dulmi bay ku xidhiyiin in badan baa laga hadlay arab meel kasta oo joogaan waxaan leenahay arrintaa ha laga dhidhiyo labada arrimoodba ha la isku qabto arrin nin kasta oo araba oo dulmi ku xidhan waa inaan la qaadan waa inaan dagaal laga xigaa marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa sheekh aadan sunni iyo nabada la xidhan iyo arrintooda aad iyo aad ha loo eego aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu